maanta ubaan kale ugu baahan yahay inaan ka sheekeyno ama aan ka warano waxqabadka xukuumadda taasi waxay ila doontaa haddii ilaahay gaadho waqtiga aynu kala kaambeynka oo qoloo waxay qabatay cid kastaba waxay qabatay aynu ka hadli doona waxaan maanta halkan u joognaa oo keliya inaan shaacino inaan soo gaarino liiskii musharaxiinta deegaanka u tartamayay ee gobol gobolka awda afarta degmeen gobolka awda la isku yidhaahdo marka laga eego xagga sharciga weeyaan inkastoo gobol kale uu jiro gobolka sir la yidhahdo laba gobol laisku yidhaahdo laakiin waxaa lagu galayaa tartanka waxa weeye gobolkii hore ee awdan baa lagu galayaa oo ka kooban afar degmo afartaa degmo liisaskoodii oo final ah ayaa maanta la gudbinayaa halkan baan ka hadlayno xaakimka waxaa kale noo fadhiya maanta 12 xubnood ee degmada boorama iyo 13 xubnood degmada boorama weeye waxaa ku fadhiyaay iyo degmada baki oo 13 waxa weeye markaa waxaan odhanayaa qolada musharaxiinta ah ee kulliyi waxay sugaysa hawl fara badan bay sugaysa qofku marka uu doorasho galo ayuu garanayaa xanuunka doorashada waxaan soo kale doorasho xilligii golaha wakiilada waxaan garanayaa xanuunka iyo dhibta qofka ka horeysa iyo hawshu ka horeysa waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye hawl culus oo idiskuta hadday kaambeyn noqoto iyo hadday kharash noqoto iyo hadday ahi noqoto iyo hadday hawl tilmaameedkaba noqoto iyo waxqabadkiina waxaa markaa idin sugayay waxa weeye qof kasta oo bili aadan ah oo marka aad wax doonayso ad codka doonayso maalin qofki qolax kugu midida wuxuu goolan doonaa berigaas wuxuu igu sameeyey ayuu goolan doonaa marka waa laydinka baahan yahay idinka dulqaad fara badan baa laydinka baahan yahay taasi waxa weeye tu musharaxiinta waxaa kaloo la doonayaa iyadna oo muhiim ah dadka soo doortay halkan nin kastoo halka fadhiya dibbu ka socdaa ama qabiil ha ahaato ama reer ha ahaato waxaa la idinka baahan yahay inaan ilaah qofka halkan u keenine inaan la daba joogtaan codkii siisaan oo la daba joogtaan kharashka la daba joogtaan oo la daba joogtaan awoodii la daba joogtaan oo la daba joogtaan wixii arrin aan leedihiin oo iyadna ah arrinka muhiimka ee kale loo baahan yahay ee looga baahan yahay shicibka si aa qofku usoo baxo haddii kale qofku hadduu cudur waayo hadduu dhaqaalo waayo hadduu arrin waayo hadduu meel ma gaadhayo marka waxaa laydinka doonayaa idinkana inaad ka soo baxdaan xikiina ballaan aydin sugaya waana xilal aynu kala leenahay marka dhinacyada saddex geesood ka leego waxaa kaloo ka sheegayaa ugu dambeyntii xukuumadda oo ah xisbi xaakimkii ay ka sharaxan yihiin waxaa laga sugayaa wixii uu lahaa xisbi xaakimku ee lagu caawin jiray ee xukuumadda qaban jirtay ee xukuumadda ku qaban jirtay ee dadkeeda ku caawin jirtay ee ka soo garagoysato oo ay ku caawiso musharaxiinta 12-ka ee degmo kasta ama gobol kasta ama 13 noqotoba 12 noqoto ee ka sharaxan degmooyinka gobolka taasna waxa weeye mid laga sugayo xukuumadda iyo xisbiga xisbi xaakimka ee kulmiye waxaan leeyahay kulmiye saacadda mooyo dadkuna way farabadan yihiin waxaan kusoo galgabayay taa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuwa ku guulaysta sidii xisbiga kulmiye ugu guulaystay doorashadii doorashada ka horeysa bay ugu guulaysa maanta na rajeynaya taasina waxay ku xirantahay dadaalka dadkeena iyo isku duubnaanta aan fulin aan samayno ayay taasina ku xidhnaan doontaa bidnii ilaahi kariim wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay inamada musharaxiinta ee golaha deegaanka ku soo dhawaad horta tartan aad gashaan musharaxiin aad ahaataan laakiin waxa weeye hawl badan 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 baa ka horeysay saa lagu gaadiloobi lahayde waa mid idintaa odayaashii iyo reeryaha ka timaadeenna sida hawsha u fuli lahayna waa mid utaaba taana iga gaadhsiiyey waan inugu maaha meesha taas waxaan leeyahay soo dhawaada daraara jaala hay jalaqas taas waa taas mid kalena waan mid kale waxaan yeel maqlayay habeena dhaweyto bilmatal labadii saaxiibada ahaa ee udubka ahaa nin ka mida raggii udubintii iyo habeen dhaweyto wuxuu lahaa gobolka haddii la diido malaha diwaandarinta lagu daal malaha musharaxiintiina ahaa saasaan jeclaa gobolka awdan gebigiisuba wax dambe oo laga qabanayaa gobol dambe oo imaanaya yacnaha maslaxa jiibay noqoto war gobolkani cidi male qof male kii dan waayaaba hadduu maalintaa yidhaaho gobolkiisaa la yaali maayo talow dadkan u xeraysan ee meel u joogay waayo waxaan leeyahay qolada commisionka raalli ah ka hadaan xaalna waan ka bixinay anigoo ku hadlaya magaca intaa aan horjoogay ee reer abo qolada diwaadgelintana waxaan leeyahay dee mas-uuliyadda waxaa laydiin saaray in cid waliba ay hugabto waa ishalan waxaan ka arkay xalli telefishinka
inaa wara cadoo feed mid kula kacay waa nasiib daro weeyaan kalgalla waagasaayo dhammaan waxaan lahay komishanada meesha jooga waa raalli ahaada hawshay ka mid tahay hawl maalmeedka socda ayay ka mid tahay la nacaayo in deegaan laydin ku ajabo laakiin xaggan nin sheegan karaa ma jiro waa beeti baan leahay waxa weeyaan urur kasti waa u furan yahay urur kasti waa jooga urur kasti musharax buu ka yahay urur kastuu ka tirtamayaa ninkii tartanka ku guulaystana welkama maadlayna kursa noo fadhisadaasdaas laakiin aniga haddaan lahaa maanta saas waan soo waayay kursi kulmiye waa ka waayay haddaan lahaa kulmiye ma jiro de waa beentiy maafkay un buu ku waayay dowladdi ma jirta haddaan lahaa waa been gobolka waxba laga qaban maayo de waa mooblaymaba ogeyen marka ninkaani waxaan leahay kuma ogine qadiimka wasiirada maamulka gobolka duwarka dhammaan waxaan ku salaanayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ujeedayaa xildhibaanada hadalka ku dheeraan maayo xildhibaanada cusub ee ku tartamaya musharaxiinta xisbiga kulmiye guul baan ujeedayaa insha allah muuse carab oo kusoo biiro xisbigana waxaan leeyahay welkam xisbiga lagaama lahaa oo guul baan ku rajeynayaa ayaan leeahay dhammaantiinta hadal ku dheeraan maayo waxaan taasi u dirayaa qolihii guuliga marel laga fireeyey ee lacagaa laga guray halkan ee laga fireeyey maxay xisbigiina siiyeen iyo unub ayaan taasi u dirayaa waxaan leeahay aada baan uga xumahay aada baan uga xumahay guuliga marel laydinka fireeyey dooniga dhaqaaqday ee dalkaysaan kulmiye waa dhaqaaqay wada socotaan halkan u marayo midna maanta farxad bay tahay ummadi waxay horumar ku gaadhaa marka ay midowdo marka maanta etoobiya halkaysaani markay dalkiigii hore iyo t b l f-tu ay midoobeen ay dowladda noqdeen ayay horumar gaarin inaga maanta ka hor noo tahay mar haddaa dalkiigii hore iyo qoryahay t b l f-tu waxaanunahay mid baynu nahay maanta waxaan filayaa maantay ka hor noo tahay waxqabadka magaalada waxaan filayaa xildhibaanada la soo sharcee muraayadda gobolka ee borama ee lasoo sharaxay waxaan filayaa inay ka bedeli doonaan waxqabadka iyo bilicda magaalada iyo waxay tahayba inay ka bedeli doonaan wax cusub ay kusoo kordhin doonaan oon anaguna sida dadkii hore ay sheegeen kula garab istaagi doonaan ilaa yidhaahdo sidaa uga soo siisa waa xilli dambe ku dheeraan maayo kubadda aada baan idinku faraxsanay dhammaantiina kasoo qayb gashay waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan marti sharaftaalkaduude waxaan ugu salaamayaa salaata islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa ilaa wasoo leh hoga naws iyo garabka haweenka masuulka marka ku xiga halka waxaan ka salaamayaa xubnaha furaha deegaanka ee degmada borama iyo baki runtii waxa weeyaan iyadoo waqti gaaban tahay xubnaha deegaanka halkana ku soo xulmay la mid maaha xubnaha ururada kale xubnaha ururadani kulmiye waxaa keenay reeraha beel baa keentay beel walba dhin bay soo sharaxday beeshaasi yaa codkii seenaysa waxaa laysku leenayaa habeenadan u dambeeyooga ilaa labada toddobaad ee u dambeeyooga beelihii baa saas ku haystay marka waxay kaga duwayiin halka inanka suuqa laga qaatay ee ururka kale suuqa ka qaatay annaga beel baa keentay xisbiguna uu qaatay sidaasaanan ku qaadanay musharaxnimadooda waxaa rajeynayaa dooraan inaan codka sii doono isba xaakimka weeyaan cid walba waan ka horeynay haddii ilaahay idhaahdo sida laynagu yaqiinay inagu aan dulqaadano wax walbana dalatuqaad badan aan muujino dadaal badan aan samayn haddii ilaahay idhaahdo wax badan oran maayo kale kulli hadalku waa inaga gebageba warunoo fahmiiba halkan mar horena ka dhawaajay hadallaa habeenada wata kasoo yeeday xisaabta kale wata kuisa dhacay inay yidhahdeen gobolka awdal baa ku haya haara weya gobolka awdal wuxuu ka tirsan yahay jamhuuriyadda soomaaliland wax shaqsi leeyahana ma waxaa kale ururada laba ur baahnay toddoba ur baan ku hadhay waxaan rajeynaynaa oo kale inay in kalena haddii ilaa yidhahdo ay sitaan doonaan kolay finalinti ku soo hadhaa inta guuliga badhar cali sheegay maya tiraya kol bay ba hadhaysa finalka inta ku soo hadhayna inaan nambarwoka kalnaan ilaahay dib ujeedaya asalaamu calaykum waraxmatullahi
هاي رجل.